జగో మధుపాత గరదరల మైరా bismillah alhamdulillah waxaan soo gaarnay magaalada baladweyne aana u nimid safar shaqo aniga iyo saraakiil ka tirsan qaybta 20aad iyo taliyaha danab 20aad intanaasna waxaan u nimid baladweyne inaan ka tashanno saraakiisha joogtay halkan arrimaha amniga iyo sidii deegaamada loogu xalin lahaa shabaab ujeedka safarkeennu laba qorsho iskugu jiray booqasho dadkeennii iyo deegaanka halkan aan soo booqanaynay oo aanu maaragtay walaalnimo iyo kalgacal baan aan u haynay iyo inaanu dad saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliya halkan ku sugnaa inaanu kala tashanno sida aan shaqo u qaybsan karno iyo sida aan dalka uga saari karno shabaab degmooyin badan bay haystaan dagaalkana meelo badan baa looga wadaa laakiin hadda waxaan rajeynaa inaanu deegaamada ku heeraalaysan deegaanka reer galmudug iyo deegaanka reer shabeelle inta u dhaxaysa aan dilaadno shabaab ka saarno qorshahaasaa nagu muhiimsanaa waxaa mahad celinayaa ilaahay ka sokow madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre noo suurtageliyey ama nagu caawinahay inaanu gaarno heegsiga in laga xoreeyo dalkan shabaab laga xoreeyo la dhiso ciidamo taya leh la diyaariyo awooddii looga xoreyn lahaa shabaab waddankan shacabkana xornimo loogu soo celinaha degmooyinka la haysto marka taasaan ilaahay ugu mahad celinhayaa arintaas ay madaxdu ay nagu dhiirigelisay masana nagu taakulanayso nagu taageerayso inaanu soconno inta kan waana gaalkacy waana baladweyne inta u dhaxaysana aan diyaargarow ka wadno waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweyne maxamed cabdiwaare oo halkan nagu soo dhaweeyey oo caaway aan kula kulanay hooga uu ka degan yahay magaaladan marka isaguna aad buu arrimahan aan ugada hadalnay uuna nagu baraarujiyey ama nagu dhiirigeliyey shaqadaan hor usii wadna hadii lahaydmo waxaan rabaa inaan halkan oan uga sheego ummadda soomaaliyeed in maantay diyaar loo yahay in laga saaro argagixisada shabaab deegaamada ay ka haystaan reer galmudug ama reer shabeelle marka waxay noqonaysaa hadii lahaydmo inaan midnimo iyo gacanqabsi iyo isgacan qabsanno u midowno dagaalkaas iyadoon aan helayno taageero buuxda ay noo ballanqaad dowladda federaalka hadii lahaydmo in ciidamadeenna iyo shacabka iyo cid walba ay taageeri doonaan wa mahadsantihiin.